halar inaan ku sheega gaanku dhigil waa gaanku dhigle garaad oo xiran yahay askari waaye ma jirto kullu nafsin daaqatul mawt ilaahi waa u qoraa sababa uu qoray sababa uga dhigay askariga inuu dilo ma sida bulshada u hadlayso oo miidiyaha ay say rabaan u dhigaayaan mise sida tahay miidiyaha waxay ku leeyihiin qofkaas $2 loo dilay saan waaye wixii dhaxmar alla ogbaarista soo saari doonta iyo saraakiisha guddiga loo xil saaray laakiin sabab kastaba ha keentay muwaadin aan ku dhintay meeshi alla yaraxma dhimashada alla qora annaga magaalada muqdisho waa sheegay bulshada horena waa ula hadlay mar walbana waa la hadlaa bima kasabad ay diimaan haysata bis waxaan gacmeen ku kasbanay wiilka askariga ah annaga waalidiinteena annagoo ka dhuumana askarinimo qortaan ku dhahay ninna waalidiintiisa marka naftu u keeno oo ayagaba ay hay waayeen ayay keenaan xildhibaan intay u tagaanay leeyihiin askari iiga dhig askari iiga dhig xildhibaanka inuu taliyo inta gacanta qabto leeyahay hala qoro so guriga waa lagu soo maaray waayaba guriga maar ayada guri maar u soo waayay hooyadii aabihii intay xere gurigii la keenay aa la askareeyey xildhibaana taliyihii garka iyo ganfurka inta qabsado uu yiri iga askarey nin fiican waa ka soo baxay halkii ay ahayd qofka booliska qaaday in shuruud lagu xiro taliyihii booliiska in arkaanti qorista ciidanka uu gafo waxaa keenaya xildhibaan hadhow sababtoo ah ani kama baqay hadda aniga waa hadla runtan ka hadla kama baqay in xil layga qaado in li xero sababtoo ah sharci in laygu xeri karo aan ogahay laakiin taliyuhu heer siyaasadeed uu gaaray siyaasadana kooram iyo xisbi ay rabtaa cid walba si walba usoo martay 20 nin oo xildhibaanka keenaya halay qoro ku leeyahay 20-kan waxaa ku jira nin uu masagawaa nin kusoo dila haduu rabo nin gaan ku dhiigloo la qaran ku jira asagana mooga xildhibaankii odayaala futada ku dhigan marka musiibo dhanba odayay kasoo bilaabatay hadda ninka ninka dilay waa baxsadaa leeyahay odayaal ka socda odayaasha dhibanayaasha uu imaanaya wuxuu leeyahay ehelkeena ahayn annagaa ninka idinka dilnay lacagta anaa xalinaa rabnaa gacan ku dhiigliiba ma haysid maxaa halisa adiga deeg way fududdahay haddiiba odayaashii lahaayo odayaashaas in la qabto oo la xiro maxkamadeen geyna ma iga gacan ku dhiigle isla markii adeerkoodaba soo hadlaayo meel ma ku ogyihiin meelba kuma ognin laakiin ninka annagoo naga dhashay ku leeyin ilan qaraan oo dhiibwaan bil walba $20 tuura oo diidiis in lagu baxshalooda dhiib oo dhan soomaali haddaa aragto warkaan maanta iga qora dhiib dhan soomaali haddaa aragto odayaa wada oday dhaqameeda wada sababtoo ah nin gacan ku dhiiglaha aniga sabab aan u dhaho war ninka gacan lagu hayno baxsada aan u dhaho walaalayaalo anagaa bixinayn diidiis ma leh bil kasta hadda qaraana lagu leeyahay soo tuur odayaala kusoo wacay annagayna soo wacayeen qaraan soo tuur war maxay tahay lacala haddii qof naga dhinto ama aan qof dilina ku bixinayna marka diye hadda insurance log dad bixin weysan waxaa lagu leeyahay hadhow marka adi lagu soo dhago maqol ay tiri beriya qof soo di war qof inaad ilaahay igu ma qasbo ilaahay marka ma is dhibka intoo ka xalis ma nin laba niman qori isku haya u tagay askar qori isku haya waxa leh di wallahi billahi hadaan ku dilo kulaha $20 dheeri igu waa bas ligu leeyahay macnaha laba marka wax la dilo maalin kasta bil kasta 10 dhiibay maalinki qof la dilo 20 dheeri qof la dilay 20 dheeri ku dareen macnaha marka waxa leh 20 dheeri waa jaabkay ku jirtaa wallahi inta ku dhiga lagu lahaa war heerka aamareyna fiiri marka dhibka booliis ma ahan dhibka shacabka ma odayaal dhaqameedya koofid madax u saartay inay dadka dhacaan fiiri haddii hadda maanta la dilo aniga diyada ilmahayga ma qaadanayaan odayaal inti fadhiistaan $200 inti soo qaataan kala qaybsanayaan laga yaabi hooyaday aabe inay kasoo gaaraan lacag $20 ilmihii 9-ka aan ka tagay hooyadoodii cid meel ku sheegta male beri waa tuugsanayaan war dhib oo dhanba wuxuu ka taagan yahay oday dhaqameed haddii run la rabo odayaal dhaqameedyada fidnada wada anaa sheegaya cid iga dambaysa male beri haddaan dhintay maanta hadaa dhinto dhaqanka dib ha isugu laabteen haddii soomaali maanta la go'aamiy hal mar ku sheega haddii soomaali maanta madaxweynuhu uu wareegto kusoo saaro uu yiraahdo qof nin dilay sabab kasta ku dilay diye lagama dhiibi karo hadduu yiraahdo maalinkaas dil noogu egya soomaali ku fudanaysa xataa male qof walba dhintiirka la geynaya waa ogyaha ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3-da jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
دهبشيل هول فضيديها جمالية.